عليكم مالي ون اكسن شعب الصوماليات يا صحافه شرفت له سيده ادود اوكسونتيين بارلمان كجمهوريه الفدرال كصوماليات وحو سند ولب كدودا ومل مريا قندد ميسانيد اي لوغو تلغل ان اي هادا دولدو او شقيان اسلام مركان اي شعب الصوماليان او اديغان وسارد ماليده او حل سارن دقن جلنت ميزانيده اي هياده دولدا غارسيسا انتي اللي هلي كارو ميزانية اللقون دي حافيسكا هانتي لوركو قد اي قرنكا وحا او دبقل اي بارسكو سميا العاقة هاس اي ها ادو هلين سيدا اي استعمالين انغو اي جينا ان اي ها ادو شروع دا لوغو تلقالي اي راعين ايو ان حساب حير لغا سميا سنتك دمات كيسا سيدا وكالي وحان سي قوني اح او بارنا حدبا حوله اما مشاريع اللي انا اسلحنو مهم اي ايهين دادكا اي دولود بي اني حق اوغال كان نقضان سيدة دستوريا واجبكا اح وحان هور امانا شعبكا صوماليات او اح ملكي لياش الدولود انه قول لو ذاقنا وحي كسو بحي بارستاس اسلمر كان اي هلان وحي حق اوغال اح او ان ربنا انا لو ذاقنا سنت كان وحان يدين سو قد بنينا شن وربحن او اي كده حجيران نتيجوين بارستي كالدونيد اي اي نكو سماين السند كالاسوار دافي لابدو كون اي كو إلا باتن وربحن هذا بارستا وحي مر والبكو سابسين ايهين سند كالجو سند كالكهوري سيانو هالنو اذن كوونو سو بندق نحوق مهيم اه او كو ادن هالك او مر ايو هيركا اسلحسابتن كدولد وحان سميهي بارس دنعيه كالدوون تابانيسا كو وحان ايغي حساب حيركا سند كلابدو كون ايكو إلاباتن او اي حسابيها قود ايسو قود بسي لابو وحان كالي اوان باري حيادها الدولدو اني راعين شروع دي و بارلمان كو جيديي مركي اي استعمال ايين لعقاها اي كهلين ميزانية دقارنكا سدح وحان ايغي سيدا لو معملو إيه هنانك دقن جلنت أي أي مران مشاريع ذا أي المال جليان هي ذا عالمي جاء جار أهان بنجي جا دونك إيه بنجي جهر مرنت أفريقيا أفر وها مرك اللبات سي جوني أو باري سيد اللو ماري عابق كوفيد 19 أو دقالة أي دولة فدرال كي بنجي جا دونك كبحيان إيه شن وحان باري تكنولوجيا ذا information technology ku sameeyay badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information system ka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo iyadoo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ay cidi kale oo daneeyaysaba ay warbixinadaas oo dhameystiran ka heli karaan برتين انترنتك وحا انتاسي او دلال اي جهدي با وحفيزكو اسميه ان شعبك صوماليه دعيو هلان حوكو سابسن سيد الله ماري ماليه دودة ايو انان سمينا طلب بحنكو آدن سيد الله سيح اللها خلادات كان عرقنو سيد الله هرمري دولد وناق الدلك لماان بارتانا دا ان سمينا ايو وربحنا دا ان صوصارنو وحي وافق سنيهين xeerarka caalamiga ah ee loo sameeyo hanti dhawrista sanadkii la soo dhaafay ee 2022 hay'adaha dawladda waxay ahaayeen 67 miisaaniyadii loo qoondeeyay ee baarlamaanka ansixiyayna waxay ahayd cadadeedu 666 milyan waxaan baaris ku sameeyay 92 hay'adood oo ka mid ah 67daas iyo laba safaaradood oo ay miisaaniyadu dhameed ku dhawaad سدح بقول يسديتني لبا مليون حدي أنا أقول لك بقول لي وكنتني سديت بقول كيبا باريس أوجو هريسو أنك هاللي دونه وربحنت مالية ذات financial audit report وربحنت مالية ذات حساب حركة الدولة الفيرال كصومالي وحسن الدول بلدية وحد ياريا حسابيها جود الدولة سيدان هروس أو شيء جاي يدو وربحنت أسكو جيران حقت الدخل جا دولة الصوغ جاي خارج كبحي مالي الدخل وكسو حرودين اي مالي خارج كوب حي حدي اي جيرين واحد ديما هاي دولة دوغا شي ايو
kuwa kale oo wehliya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dowladda caalamiga ah waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda waxa loo yaqaan afka qalaad audit opinion kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah si guud aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee uu hanti dhowruhu gudbiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afar heer kuwaasoo kale ah fikrad nadiif ah ama wax afka qalaad loo yaqaano unqualified opinion aragtidani waxay tilmaamaysaa in xisaab xirka la soo gudbiyey uu yahay mid nadiif ah tan labaad ayaa ah fikrad cillad leh ama wax afka qalaad loogu yaqaano qualified opinion aragtidani iyadana waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka si sax ah loo soo diyaariyey balse ay leedahay khaladaad yar oo meel gaar ah taabanaya tan saddexaad ayaa ah fikrad cillad weyn leh ama waxa loo yaqaano afka qalaad adverse opinion aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka aan si sax ah loo soo bandhigin isla markaana ay jiraan cillado mug leh iyo midda ugu dambeyso oo ah fikradka gaabsi ama disclaimer opinion aragtidani waxay muujinaysaa in hanti dhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xoogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la ii soo gudbiyo sidaa awgeed maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sannadkii 2011 waxaan ka gaabsaday inaan arag inaan fikrad ka bixin warbixinta la ii soo gudbiyey waxaa ka mid ah kow sida la soo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sannadkii 2021 ee dowladda federaalka soomaaliya ee uu xafiisku baaray waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 82 milyan kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin maadaama xafiiska hanti dhowrka guud uusan helin evidence ku filan sidaa awgeed maanan sheegi karin boqolleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda soomaaliyeed wixii ay lahayd wixii noqon lahaayeen maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa iyo tan labaad oo ah waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo dollarka maraykanka ah lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore mid uu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga sidoo kale deyntani ma ahayn mid laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan iyo heshiisyadii iyo wixii dokumentiga la xiriirana maanan ahayn kuwa laga soo diiwaangeliyey xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sannadkii gudihiisa 2021
lacagti laga qaatay bangiga dhexe ee dawladda ee ahayd 22,992,000 la celiyay marka la celinayna la bixiyay lacag gaaraysa 35,156,000 lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyay farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la isoo bandhigin wax cadeyn ah oo la xiriira waxay ahayd. Waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaamiyay inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah bilateral oo ay dowladdu gashay. wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ayaan soo bandhigin dhammaan heshiisyada iyo caddaymihii lagu xaqiijin lahaa deymahan iyo dulsaarka lagu xusay warbixinta maaliyadeed. sidaa awgeed xafiiska antidhowrka guud waxa uu samayn doonaa baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ee 96 milyan ah, khaasatan 13 milyan la raaciyey bankiga dhexe la siiyey markii la celinayo lacagtii 22,992,000 ahaa. Waxaa sidaasi la mid ah iyadana warbixinta maaliyadeed lagu sheegay in lacaga gaaraya 16 milyan la siiyey gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta, kuwaas oo sida sharciga qabo aan loo marin habraaca maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa jiray lacago dakhli ah oo ay qabteen safaaradaheenna Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo gaaraya 1 milyan oo badankeeda ka timaaday safaaradda Kenya, lacagtaasoo iyadana isla markii la isticmaalay iyadoon lagu soo shubin khasnada dhexe ee dowladda. Marka la eego waxyaabaha aan soo xusay iyo kuwa kale oo warbixinta ku jira, waxaan ka dhowrsaday hanti dhowr ahaan inaan ansixiyo sax ahaanshaha xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sannadkii 2021. Warbixinta labaad ee baaristii hoggaansanaanta sharciga. Markii aan baaray sida ay hay-adaha dowladdu u raaceen shuruucda inta ay u isticmaalayeen miisaaniyadda qaranka, waxaan aragnay khaladaadka soo socda oo run ahaantii ah kuwa soo laablaabtay 4 sano ee warbixinada soo saaraynay. 1. In hay-aduhu aysan lahayn wax qorshe iib oo sannadle ah oo lagu maamulo iibka ay sameeyaan. 2. Lacaga lagu shubay koontooyin ka baxsan bangiga dhexe ee dowladda iyadoon ogolaansho laga haysan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. 3. Heshiisyada qaar oo ay hay-adaha dowladda galeen oon laga soo diiwaangelin xafiiska antidhowrka guud sida uu sharcigu qabo. 4. Deeqo lacageed oo ay hay-adaha qaar ee dowladda ay ka heleen dibadda oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanku ansixiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo lagu arki karo waxay yihiin kuwo soo noqnoqday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, innaga oo intii karaankeena isku daynay inaan hay-adaha dowladda ku hagno sidii loo sixi lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan u jeediyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in hadda kadib khaladaadka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban sharciga lala tiigsan doono. Waxaan ku kalsoonahay inaan joogno cilmi ahaan iyo caqli ahaanba heerkii aan mas-uuliyad iska saari lahayn ilaalinta sharciga iyo in si xilkasnimo leh loo guto mas-uuliyadda qaran. Warbixinta saddexaad ee aynu qabannay aan sameynay ayaa ah warbixin aynu dib ugu eegaynay hannaanka maaraynta mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa mashaariic badan oo ay galaan maalgeliyaan hay-adaha deeq-bixiyayaasha caalamiga ah. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, mashaariicda uu Bangiga Adduunka Soomaaliya ka waday waxay lacagtoodu gaaraysay 1.19 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidaasi la mid ah, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa iyaguna Soomaaliya ku maalgelinayay ilaa iyo hadda lacag gaaraysa 200 milyan dollarka Mareykanka ah. Maadaama ay saameyn dhaqaale oo mugleh mashaariicdaasi ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska dalkaba, ayaa waxaan sameynay dib u eegis ku aadan
هنانكا إيه هبراعة أي حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مشاريع لاس أمها مشو بلو إلا إقدامات وحن بارستا غارك أكو أغادي كو إن حكومة دو أيسان لهين هنان لغو ماريا مشاريع داس وزارة المالية دون أي قادتي دولكي أي لهين هي أذا هكالي الدولة أو أي مشاريع دو خسيين لابو إن أنا مشاريع داس لغو قيمينين سوى فقسن قرشها هرمارك قرنك National Development Plan إيو يولوشا هرمارك وارا Sustainable Development Goals سدح سيدو كالوحان أغاني إن حكومة دو أيسان دبنقل كسامين بقنقلك مشاريع داس وحن سود جيدين هيا ما داما أي مشاريع دانيهين كوسامين مقله كويا لنا يا هرمارك دالك إددك الصوماليات إن حكومة دو أيسان ميسو هنان خيحان أولوغو ماريو ما مشاريع دا إن مركة مشاريع دا لهندي سيو لغو سليو قرشاها هورو مركة قارنكا إيو إن غلاها وزيردو أي سيدو أولا سعودان لقنقلين تا مشاريع دا واربحين تا أفراد أينو سميني أيا أه واربحين كو قوتان تا باريستا إيبكا كوفيد 19 وحان سنة كلابات باري سيدا لو ماريي لباتا دي عابوغا COVID-19 اي سنة كلابادا كون اي كوي لباتا انناغاو ايقناي لنعا ده فرنانتا اسلا حسابتنكا ايو ان بلشادا قيبه دا كالدوان غار اهان كوو النغول اي ادنيهين اديجي دا عافيماتكا اي COVID-19 بانجيغا دونكا ايا اغود دا غي سوماليا لعاق غاريسا سنة كلابادا كون اي كوي لباتا لباتن دبيع شن مليون إيادو أفر يطبان دبيع حال تدبع شن مليون كمي ده لا استعمالي سندكي لبادو كون إيكوي لباتن حكومة دو أيا قندراس كو سيسي سد حي أدود أو كمي ده قرامة ده مذوبي كوا سوكالة يونيسف WHO إيو IOM قباشة ده هولو لحريرة COVID-19 أو أيكو كعيسو لعقدن سد حي طبان دبيع أفر لح سدح مليون أو دولار كمريكن كاه لعاك تاسي أيا سي هور مريس أهلوسي هي أدهاس وزارة دعافماتك أيا إيدن ما مشي لعاك دن حال ببيع سدح أفر سديد مليون أو دولار كمريكن كاه أو لحريري COVID-19 وحان بارستكو أغادي إن وزارة دعافماتك إيو هي أده خرمد مذوبي أي أديجي دعافماتك غارسين إلا هيرك لغا فيلاي مركا لو ايغو حال بيغيادة آنكو قيميني اي ده فرنانتا اسلا حسابتنكا ايو كقيب غالينتا بلشادة غار اهان كوين اوغو نول سيدي آن بارستي هورا اي عابوغا COVID-19 اوغو سو ساريبا وحان بارستا كو سو حسي تلوين مهم اه او حرير للا سيدي لو هغا جين لها إلا ده جيرا مدام أن هذا اللين هاي هيئات وحل سارن كهرتج مسيبوينك وحان سعولس أسو جيدين يا باغ أه إن هيئات دو سمو له أو مانقال أه ودر در جلسو وحيابها مهم أو أه كهرتج إمارينك مسيبوينك وربحين تي شانات أي أينو سميني أي أيادنا لحريرتي نظامك مارينك حكت مالي دالك سيستمز كاللغو معمولو تكنولوجيه داللغو معمولو دولد دا فدرال كالصومالي وحي استعماشا نظام تكنولوجي داد او صلقو همارين تا مالية دا قود دالك سيدا دقنقلين تا ميزانية دي والبحنة دا مالية داد نظام كان او لسميه سنة كاللبادة كون ايشان ايطبان دقنقلي اكشوالي ايا وحا مسؤولي دي سو اقووين له حافيز كحسابيها قود اي وزارة دا مالية دا si loogu socodsiiyo xawlaha maamulka maaliyadeed ee dawladda federaalka Soomaaliya nidaamkan tiknoolojiyadeed ayaa waxa ilaa iyo waagii la hirgeliyay lagu maamulayay dalka dibadiisa iyadoo qandaraas uu gacanta ugu hayo shakhsi ajnabi ah oo aan ka mid ahayn shaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena aan deganeyn dalka gudihiisa aan Soomaaliya joogin مدام اي سند والبسي كرديسو ميزانية الدولة ده وحنقو عن سادة انان بارو بدقبكا ايو اسكو حلين تن نظام كاس تكنولوجي ده
oo ay ku kaydsan yihiin laguna maamulo dhammaan xogaha maaliyadeed ee dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ogaaday inay jiraan khataro aad u waaweyn oo heerkoodu sareeyo oo ka jira dhammaan qaybaha kala duwan ee sistemka tiknoolajiyadeed ee lagu maamulo maaliyadda dalka. Waxaan si adag ugu talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo jadeed oo heer caalami ah gaarsiisan shakhsi uusan lahayn hufan bad qaba la isku hadlayn karo lana jaanqaadi kara horumarka dalku gaaray iyo miisaaniyaddeenna sannadba sannadka ka dambeysa sii kordhaysa maadaama daldaloolada khataraha leh ee nidaamkoonu leeyahay wato halis badan xogta ku jirtana ay tahay mid xasaasiyad leh waxaan kaliya la wadaagayaa warbixintan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo labadooda ah dadka mas-uuliyadda leh markay timaado dhaqangelinta iyo gacan ku haynta sistemkaas ee maaliyadda saxaafadda sharafta leh intaasi waxay ahaayeen dulmar guud oo ku saabsan warbixinada aan soo bandhignay waxaan rajaynayaa inay wax badan ka tari doonaan dadaalada lagu adkaynayo dowlad wanaagga iyo kor u qaadista adeega bulshada iyo dhammaan mas-uuliyiinta heerar kala duwan ee dowladda wada shaqayntooda hufan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud oo sameeyey dadaal dheeri ah sidii ay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda u soo gaarsiin lahaayeen xogtan muhiimka u ah mahadsanidiin dhammaantiin su-aalaha waa inoo furan yihiin su-aasha koowaad